حفلات سهر سر اللوسواغا سمي سلامركانا لغو تاقيري برصابك عصوب اسمامولكا وجر احمد عبدالله جير ايا لغو قبتي مقالة ده جوهانسبيك ادالكا كونفور افريكا سيدا واربحينتا وركان وكو صدري وريها يغا ابو بكر عبد محمد حفلات سهر سر اللوسواغا سمي انجالية ده جوهانسبيك ادالكا كونفور افريكا تاسيو لغو تاقيري برصابك عصوب اسمامولكا وجر احمد عبدالله جير أي حال لغو قبتي مقالة جوهانسبيرغ دالك كونفور أفريكا حفلة دانية يا واحا كسو قيب غالي بلشادة قيبة هذا كالدون كوا أو كالي يميد مقالو ينكا بريتوريا راستن باك وهو أحا نينكي قوه بي غابنا كرنا قضو وجيه كاوتي وحا دونك يشعبونا على وشار إقران هرمرك باللارسل وكاكيستي مامون بولادك وجيه كاوتي hormarkaas oo ah mid aan la taaban karin oo ahmiidiisu goonida leedahay oo inuu sameeyay wadooyin laami ah bilicda magaaladu soo celiyay dhaqaalihii hormarkii intii oo dhan kadib doorashada kadib waxa aan galnay shan sano oo iska dabajijiid ah oo aan u doognahay wadatashi dheeraad kadib waxaan go'aan ku qaadanay in aan soo celino maxamed cabdullaahi jiil oo mar labaad uu nimato waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahadceliyo waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhallinyartii iyo raggii dumarka lahaa ee ka qayb qaatay dhismaha xafladan qiimaha badan iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay dhammaanba waad salaamantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan hambalyadan la qaybsanayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Kenya iyo reer South Africa mudanaha la doortay ee markii labaad doorashada ku guuleystay ayadoo loo hamuun qabo inuu mar labaad ku soo baxo ee ay ku diirsadeen shacabkii reer Wajeer ee ugu magac dareen Wajeer Waajir waxaan leeyahay hambalyo waxaan rabaa inaan dhaho qof walba oo Soomaaliyeed ama shakhsi walba oo Soomaaliyeed wax qabad la yimaado in kursiga lagu abaalmariyo xaqay u leedahay waxaana waa waajibka qofka markuu waajibkiisu guto ayay tilmaamaysaa inuu qofkaani hore u sii wado halgankii iyo dhismaha uu wax ka bedelay taasina waxay daliil u noqonaysaa ama horkac u noqonaysaa in qof waliba mansabka iyo magaca uu meesha ku yimaado ee uu ku mutaystay inuu wax qabad la yimaado in looga mahadnaqo mar walbana lagu abaalmariyo marka si gaar ah waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo ninka la yiraahdo Axmed Cabdullaahi Maxamed oo aan dhaha insha Allahu Tacaala Ilaahay xilka aad qaadaha kula garab galo halgankaada iyo meeshii aad wax geysayna insha Allahu Tacaala inaad ka sii wadana insha Allahu Tacaala waan kugu dhiirigelinaynaa shacabka reer Wajeerna waxaan leenahay aad ugu mahadsantihiin inaad garataan qofka dantiina iyo sharaftiina ay ku jirto iyo horumarkiinaba marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan wax garadka dhalinyarada xablaha wiilal caaw odayaal uga jeeda meesha dhalinyaraha loo badan yahay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu caawa waa habeenkii Axmed Cabdullaahi Maxamed kale waa habeen farxadeed habeen murugo maaha saxaabka iyo alaas waa inay isqabsadaan waxaan halkan waxa hambalyeynayaa gudoomiyaha ismaamulka Wajeer Axmed Cabdullaahi Maxamed oo ay dadkiisu mar kale u garteen inuu hoggaamiyo muddo xireed ka soo socda waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego afar qodob oo intii uu ololaha ku jiray Axmed Cabdullaahi uu ballanqaadyo ku sameeyey waxa uu ballan qaaday inuu dhalinyarada ka taageeri doono shaqo abuur samaynta sanduuq dhaqaale oo uu samayn doono haweenka
inuu qorsheynayo inuu barnaamij uu bilaabo barnaamij qoodin oo dugsiyada ah waxa uu ballan qaaday inuu samayn doono sinaanta jinsiga marka la shaqaalaysiinayo shaqaalaha waxa uu ballan qaaday inuu samayn doono ceelab si dadka deegaankaasi ay u helaan biyo nadiif ah waxyaabahaas oo idil waxay tusinaysaa hogaamintiisa uu rabo inuu ku hogaamiyo ismaamulka wajeer waxaan halkaa mar kale iyo marka saddexaad uga hambalyanayaa dadka deegaanka wajeer waxaan leeyahay hambalyo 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 oo maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abada ree johannesburg way salaaman yihiin iyo inta xafladda ka soo qayb gashay xafladdan cawada waxaa iska lahay gafanaha wajeer jiira iska lahay xaflad qurux badan baa u dhacday gafanaha mar kale ku soo laabtay waxaan leenahay shicibkii ku doortay waa inaan u hagarbaxdaa wax badan baan kaa sugaynaa wax badanna waa kugu ogeen mar kale waxaan ku leeyahay hambalyo assalaamu calaykum tolka ree wajeer waan idin la hadlaynaa anagoo ree johannesburg ah oo ree south africa ah maasha allah gaafnaheenna waan ku faraxsanahay maasha allah tabaarakallah waxba nagalama qaban kara farxaddayna inaba caadi ma ahan marka waxaan leenahay tolka ku soo doorteen oo ku garba taagnaayeen mar walba walaalkayna qaaligii waxaan jecelnahay inaad si caadi ahayn aad u garab istaagtid siba ilmaha ciyaalka masaakiinta adadan ciqris bixsan karnaa jira dadkaas inaad gooni u fiirsaarnaa walaalkayna qaaliga waana ku salaamaynaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu barasaab axmed cabdullaahi jiir ayaa markiisii labaad loo doortay xilkani waana shaqsi si weyn looga yaqaano dalka kenya abubakar cabdi telefishinka caalamiga somali cable johannesburg koonfur afrika